dad badan sisin ay gateen sisintaasi meeshan waxa arursaneed lacag badan ku arursaneed lacag badan meeshan ku jirtay dadkaasi oo masaakiimanka lacagtoodi oo maanta oo ka gubtay magaalada Jowhari caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan suuqa la yiraahdo Haaf Bakaaro oo ku yaala xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa mar qoraasaaki waxa ka kacay dab xoogan kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan ganacsiga halkaasi hilay suuqan ayaa inta badan waxaa lagu iibinayay qaybaha kala duwan ee qotol duruuriga waa shacabka magaalada Jowhar waxa uu ahaa suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle shacabka kale yimaaday afarta xaafad ee ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanayay ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in dabkani la xakameeyo lana damiyo balse qasaare xoogan oo u badan burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay dabkani haddaba shacabka magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda halkaas ku burburtay ayaa warbaahinta la hadlay akamita shalay waxay ahayd sabdi ee dad badan sisin ay gateen sisintaasi meeshan waxa arursaneed lacag badan ku arursaneed lacag badan meeshan ku jirtay dadkaasi oo masaakiimanka lacagtoodi oo maanta oo ka gubtay hantidooda oo ku khasaartay waxaan ku codsanayaa dal iyo dibad intii joogaan intii dadka loo soo gurmado oo meeshan la imaado ayaan rajaynayaa oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa meeshan maanta waxaa ka dhacday masiibo la soo koobi karin xilliga suuqa gubta xilligiisa kala la taagan yahay guri hayna anaga waxaa ku gubatay saddex makiin boqol loro sisine masiibo rabaani ah oo ilaahay cirka ka keenay oon anaga aan ogeyn waa ka gubatay saddex makiin qolalka anaga aan leenahnay saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna anagaa iska lahayn saddex makiin aa ku gubatay boqol loor oo sisine iyo saliid iyo dhex taalana waa nooga gubatay iyo maankaalkii laba sano la shiidaayay hanti iyo ku gubatay ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaaran ku baaba'day waan la iskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo khaasatan suuqa loo yaqaano Haaf Bakaaro waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay waxaan rabaa ilaahay inuu dhibaatadaas boqdayo runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey gurmadka sida hagarlaanta Sharif Suuri xaashi warbaahinta Shabeelle Jowhar abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada